السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت والله كنا يا وعلى دبل دقي يا حفلة دي حفصة وما تكلم جميني سا دقي دي كوبات كم عدا ندى لحسونا ما شاء الله حفصة هيا نصعنا وحلينا congratulations yes حفلة دي وعلى السلام أنت ما شاء الله aadi aad u weyn tahay iyadaa magaalo kale ah waxaan oran karnaa in meeshan oo meesha ugu qurux badan magaalada Jigjiga oo ku baahboon ba in meel loo soo dalxiistago oo ma garanaysaa weeyaan mar marka qaar dadka loo furo ee maadaan baan kula talineynaa maamulka marka magaaladii iyadaa ku fadhiday Hey! Want to Malin Tadi? I eat us also, I had to set up. I say, I mean, Malin, I do so chat. Yeah! ان شاء الله